بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومحمود راس إذن صوبان نجي برنامج كو سابسان تلابوين كتن بين دون شروين هي أو أن ألف وقب كغب صومي مجال دقلي دقي سوعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي مرتو أهر ريسا انتانا نسي جلين تلابوين كلا جلي دونو aan bulyar faahfaahay shirweynihii sidoo ku dhacay, sida uu shirweynihii afraad u dhacay. Wuxuu ku bilaabmay tuhun iyo tashwiish badan oo kaga imanayay dhanka dowladda deegaanka. Tuhunkaasi wuu beenoobay oo wax ka jiray haba yaraatee ma ayna jirin. Waxaad ku tala gashaan in xisbiga faasiqa ah ee deegaanka ka jiraayay tartan been ah uu kula jiro oo nalafta oo doorashada soo socota uu isleeyahay kuma guuleysanaysaan. wax kastoo carqaladaynaya qulub awood geli karaya. Marka dastuurku wax uu ka qabaa ma jiro xisbi siyaasi ah ama jabhadii inay magacay rabta la baxdo. Deegaankana magaca oo nalaf baa u bixisay, iyadaana u bixin doonta magacii munaasib noqdo marka aynu xoriyad qaadano haddii alla idmo. Nimanka civil service college ka baxay lawyerada isku tilmaamayay been bay ka sheegeen qodobka ay leeyihiin oo nalaf sharci kuma ayna dhismin. Marka taabal ogaada tashwiish baa ku bilaabmay shirku. Markii sida ay ku talagashanaayeen inuu kala jabo ay waayeenna guul buu ku dhammaaday. Taas waa mid wuxuu shirweynuhu ku dhammaaday si heer sara, maasha allah oo ilaahay lagu mahadiyo. Waxaadna ka garan kartaa sida cad ee uu xisbigii faasiq ahaa uran nahay iyo cantatarka kasoo yeedhaya. Waa cajiib weeye. waxaa lagu ballamay in aan dheg loo dhigin qulub kasta oo kasoo yeedha maamulka deegaanka iyo xisbiga faasiqa. Waxaan oranayaa xisbiga faasiqa waa faasiq, waa kii dadka intaasu sano leenayay xidhay horumar u diiday. Marka uma garaabayo inuuna faasiq ahayn. Xisbi lala tartami karayo ma aha, waa xisbi in laga guuleysto ay khasabta. Okay, waa inaan gacmaha la isqabsado, horeyna loo socdo sidii lagu fulin lahaada ahdaafta iyo hadafyada kala duwan ee nalaf ay qorsheynayso. Hoti waxaa la qoondeeyey in la qaado tallaabooyinka soo socda oo dhan oo shacabka iyo kaadirkuba si wada jira loona hawlgalo. Marka insha allah intaas oo dhacba waxayd shirweynihii iyo tallaabooyinka dambe soo socda. Marka bal inu galno tallaabooyinka soo socda waxay noqonayaan sidan. Resource mapping waa in la sameeyo. Resource mapping waa maxay? Khayraadkeena oo la tirakoobo. Khayraadkeenu laba u qaybsama: khayraad rabbaani oo ilaahay nagu manaystay, iyo khayraad infrastructure inagu aan dhisanay iskuullo, caafimaadyo, wadooyin, waxyaaba noocaas. Marka degmo waliba waa inay tirakoobto. Dhammaan kaadirka ka howlgalaya degmooyinka waa inay soo qoraan khayraadka iyo degmadaasi leedahay, sida xoolaha. Tirada guud way qori karaan, adhi way leeyihiin, way badan yihiin, aaggaasi joogaan. Ama haddii rabaan dad nimanka ugu adhi badan iyo nimanka ugu adhi yar bay tiradooda qori, average bay ka saarayaan. Xoolaha nool, beeraha, inta beer ee ku taala aagga la beerta way garanayaan. Dhirta kala duwan ku yaal, inta iskuule u dhisan, inta rug caafimaad, suuqyada, suuqyo xoolo laga dhoofiyo ma leeyihiin, suuqyo kale oo dhar iyo alaab iyo grocer lagu gata ma leeyihiin. Waxaas oo dhan waa inay soo tirakoobaan. Gaadiidka, wadooyinka, gudaha magaalada ismara iyo wadooyinka magaalada ka baxaya dhinacyada u baxa degmo walba, inta degmay ku xidhantahay wada u mari karto. Sidaas kale waxaa ka mid ah resourcega aqoonyahanka, culimaa udiinka, ugaasyada iyo suldaamada xalaasha. Waxaasoo tirakooba degmo waliba ee kaadirku isagoo gacanta ishaysta waa inay markiiba soo qorsheeyaan. Waxaan haysanaa wax 6 bilood ka yar. Okay, quality of resource, tayada khayraadkaas leeyihiin. Hadda iskuuliya ruuca caafimaad iyo wadooyin way jirjiraan, laakiin wax taya oo ay leeyihiin ma jirto. Anlaa 13 degmaan soo maray, iskuulladan arkay kuraas male, jaamacadu kuraas male, library-yaal male, buugaag male, ardada tabaya male. Marka waa in lasoo qoro khayraadka rabbaaniga ah sida looga faa'iidaysto. Taya male waa la oran karaa khayraadka rabbaani, marka laga faa'iidaysan. Beertii way jirtaa, biyihii way jiraan, laakiin lama beerto. Dhulkaana waa la beertaa, dhulkaana lama beerto. Dhulkaa waa la beeran jiray, way soo qorayaan. Sidaas oo kalena waa in la qoro infrastructure-ka degmada ka jirta, iskuullada, ruuraha caafimaadka, wadooyinka, gaadiidka, tasiilaadka ay leeyihiin, noocaas. Marka tayada ay leeyihiin waa in lasoo wada qoro. Waxay ka macno yihiin waan waxani. Talaabada saddexaad waxaa weeye human capital mapping. Dadka waxbartay waa in lasoo tirakoobo. Khayraadka rabbaaniga ah
ama mid aynu inagu samaysanay lagama faa'iidaysan karo haddaanu jirin dad tayo leh waxbartay oo u adeega degmadaas oo farsamayaqaan ah. Degmo waliba inta qof waxbartay, inta farsamayaqaan ah, inta balaambin alxaan ka shaqaysa, fundi ah, dhismaha ka shaqaysa, inta dhakhtar ah, inta naarsi ah, wax dhibi ayaama ka qaadan mayso degmo waliba istaqaana. Waxaasoo dhan waa inay soo qoraan. Number 4, community sensitization. Wixii oo la qoray oo la hayo waa in community-ga lagu baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo inay fahmaan khayraadkaas faa'iidada u leeyahay. Isku tashanaya isla markaana adeegsanaya dadkooda waxbartay si inay ka faa'iidaysan karaan oo degmo waliba degmada kale ay kaga taya badnaan doonto sidii khayraadkeeda uga faa'iidaysato. Waa in sensitization shacabka waa in la dhiirigeliyo oo taa fahmaan. Waxaad arki dad shaah cabaya 24 saac meel fadhiya oo taagan oo shaqaynaynin oo beerihiina ay ciidaha ka bateen roobkiina da-ayo masajo inuu soo beerbeero unbuu u baahan yahay. Marka waxaa ka maqan inay fahamkii ay fahmi lahaayeen cabsidii gumaysigu ku reebay ayaa weli haysata. Marka inay la sensitize gareeyo, la baro, la dhiirigeliyo khayraadka inay leeyihin inay ka faa'iidaystaan wey. Resource mobilization, marka resourcegii la qiimeeyo dadki fahmaan faa'iidadiisii ayaa la mobilize garan karaa oo lagu faa'iidaysan karaa. Shacabku markuu arko khayraadkiisa iyo dadkiisa waxbarta ee uu fahmo muhiimadda ay u leeyihiin labadaas, waxaa laga maarmaana inuu isku tashado marka oo bilaabo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa oo degmo waliba ay kula tartanto degmada kale khayraadka ay leedahay. Okay, nambarka lixaad waa election campaign in la sameeyo. Taasoo dhan oo la hirgeliyey waa in loo diyaar garoobo doorashooyinka 2020. Shacabku haddii uusan helin dowlad cadaalad ah oo daacad ah oo aan dambi ka gelin shacabkeeda, kama faa'iidaysan karto khayraadkeeda ay leedahay. Dadkeeda waxbartayna waxba uma tari karaan. Marka waa inay doorato cidda ay isleedahay uu kasoo bixi karaya hawshaas. Waayo degmadu degmada kale waxay kaga horumarsan tahay khayraadka ay leedahay loo maalgeliyo ayay kaga horumarsan tahay. Marka cidda horumarintaa samayn kartaana waa cid ay dooratay oo daacado oo aan dambi horey uga gelin. Qorsheyn waxaa la yiraahdaa jira planning. Marka qorsheynta horumarintu waxay ka bilaabataa qodobka koowaad ee in resourcegaaga khayraadkaaga la tirakoobo ee aan soo sheegnay resource mapping ama tirakoobka khayraadka. Dowladda idin dhalan doonta waxaad xaq ugu yeelan doontaan inay idin maalgeliso khayraadkiina. Sidaa darteed jawaxo haddaba way bilowday arintaas barbarshii ka baxda waa bakeelka khayraadyada oo la hayo hadda dowladdan wax yani xafiis aad tagto oo kuu sheegay inta barnaamijyada uu leeyahay tiradeeda khayraad degmo waliba yani dhoobowlaaq baa ka jirta. Niman mushaar qaadanaya, niman lacag boobaya, niman gaadiid ku ordaya oo aan dadkii la tashanayn oo degmadii la tashanayn oo degmadii kale ayna la tartamayn oo hadhay baad arkaysa. Marka qorsheyntii baan lagala tashanayn hoos ka imanayn oo dadweyne aan lagala tashanayn. Danniyu oo nala jawaxada cusub ay iman doonta lama shiri doonto mana qaabili doonto wax qabiil la yiraahdo haba yaraatee. Waxay la shiri doontaa degmo ama gobol insha allah qaabili doonta. Degmooyinku waxay ku kala horumarin karayaan hadba midii ku horumarta todobada qodob ee aan soo sheegay ee resourcegeeda mobilize karaysa oo resourcega yani khayraadkeeda tira koobto oo hatraad waxaas iyo waxaas waxaan leenahay waxaana loo daro waxaana anaga ku dareen. Waxyaabaha cajiibkeen soo arkay waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii 1992 ilaa 94 dowladihii jiray markaan manhajka turjumaynay waxaa jirtay baajeed loogu talagalay turjumaada dokumentiyada la sameeyo. Waxaa la turjumay warqadaha boonooyinka ah, suuqyada lagu canshuuro, wasiilada lagu canshuuro, kuwa jaadiidka soo galay jeelayaasha lagu canshuuro, wasaaradda maaliyadda wax alla wixii canshuur degmadaasi lahayd oo dhan af soomaali baa lagu turjumay. Ilaa heer qabale, ilaa heer ismaamul, waxaa dokumenti lagu shaqaynayo waxaa loo turjumay soomaali baa lagu turjumay. Iyadoon la isticmaalin baa la dhaamgareeyay. Warqadihii qaar baa weli yaalay, kuwii baan ku soo arkay. Marka waxaad arkay ninka af habashi inuu yaqaano mooyaane dowladdu ma shaqayn karayo, waayo boonooyinka oo dhan baa af habashi ku qoran. Waa khalad wey. Sidaad xukunka u qabato sidii sharcigu ahaa dastuurku qoomiyad walba afkeeda isku maamusho ay kusoo celin waxayna ka bilaabataa in ay boonooyinka oo dhan af soomaali ku qorto.
كقف كستو دكتور كبهاي أم جامعات كبهاي أم فر صومالي يقانا وأنه كشقين كراح في سيادة الدولة تسدي أودنين وحضر كيسا ميلا عن الصومالي جيلي كرن ودمو ساوث أفريقيا دي هوري أبارثايد كها مدبتا كور كها و يعني وحكم إذا إثيوبيان إيرلاينز وحكم إذا بنجيا وحكم إذا إن كون كروم ماذا إن بوليس كروم ماذا كنترولا واي وحكوده بفدرال سيستم فدرال بروجكت وي هن غضان لكن تذكر وإن كل شقيان تذكر سومالي ذو إن شقيان مش وإن هوش على الجلوي مهار معين وصل دوشو لو بولو كون وقف أو إثيوبيان أو تشوران شكتيرا أو جذي إن تاسو كون تشوران يميل ولبا dokumentii di lugu shaqeynay dawladda ayaa Soomaaliga loo diiday in lagu shaqaaleeyo minka hadda gobolka madaxweynaha ku sameeyay ka ah ee la yiraahdo Mustafa Xajar madam waxba wax ku bartay fasalka koowaad ee la yiraahdo jaamacadiisi waxa uu dhir gelinayaa ee aan dinnada u horbooday waxa kamida dokumentiga inuu hawo yaraatay turjumin ma dhici karto inuu garanayn inuu xaq u leeyahay in Soomaaliga turjumo laakiin wuxuu ka sheemayaa inta bidda uga timaada oo ana la fogaalo gaaminaysa in waxa la doonayo dad afsaraashii qaarna doorta ya baarlamaanka inay soo dali wasaaradda turjumaadda ay leedahay dawladda federaalku qofka mas'uul ah aad sabab taga wuxuu xaq u leeyahay qof turjubaana inuu u turjubaano wuxuu oranayo isoo injiliisna waa lagu shaqeyn karaa oo federaalku ku shaqeeyaa marka qodobkan afhabash qofku waa inuu yaqaan waa inuu meesha ka baxdo ay dhaqaali ba jira dawladda waa ogol sharci baan u ogol dastuurki baan u ogol marka waan sii wada doonaa barnaamijyadeena laakiin toddobadaas qodob ee aan sheegay ayaa aasaas u ah in campaign soo socda doorashooyinka oo aan Facebook galeyso hana la ogaado iskuuladeena tayo male dadkeena ma shaqeynayaan dhulkeena khayraadkiisa uu ka badan yahay caafimaadyada waa la mid carruur way iska dhimanayaan wax inay maqan oo haba yaraatay dawladda oo in kala tashanayso oo in weydiinayso oo qorsheynta hoos ka bilaabaysana may jirto oo aan la fiir guul baan u leenahay.